معلمو ناس تكوينا توحيد ما يكوينا ذين سود هذا وحير وحن إذن شجع شاكير أو مر نقول عليه ويجي الدولة إمبيجات اللوس مية يا عبد الله يوسف هو مدحونا كسر نقضي شريف حسن هو كان نقضي سبيكر كا إسلامك إثيوبيا نعزونته أيضا لسمين حكومة دقدقة مخطقنا مرقى مخطقنا قصر يقول دقنا برايم مينستر كي إثيوبيا مال الزناوي أيان بوغش مخطقنا إذا ما ذو سلام كقاتي مدحونا عبد الله يوسف سلانتي وحان ولطم موزقي علنكا أيان سوغينا إن مدانا أنك ما مغلين دادك قاركودنا ما يسان أغنبا سأوسع أني عبد الله سلانتي قادة شديد وكو مشغولي داد بدنا ملاها هستا مارتي أو لسكسور دوي ما يسان أغنبا أنا قد درين وحان أرك هستا نولطم أيبا إنا يسان أهين هستا قارنك وحن ولا قاعده هيس ليرادو ارديبان اهيو ارديبان اهيو اسكول كان اديا انو وبخي ودان كان ويابي وحن له لب سنه ايان وحن فدينا كينيا او لشراي ايتوبيا ما ان اي كو جيس جيستو اي كانتي او ارديبان اهيو وبخي ودان كان اهي ايدين قادان markii shirka soo dhamaaday hoteelka ku laabanay shir aan isugu yeernay war waxaan dhana maanta balaaya dhacday heestaas aan noo la qaaday mana qabtaa itubiyanka lugab u laaban ba waa jir macnaa maba waxaan ku soo feere beel maba ogalaba waa la is warwarsaday itubiyankan warka gaarsiinay waxa la ogaaday nin kamid dhalinyarada la socoto oo itubiya sabada gana jiray عبد الله يوسف قرابي هايين اي وحي ودين موزقينا مارت علنكا نو شيغيدن عجل ودي بمركز وحور عجل كان هيست سدحات وايا هيست سدحات اي مارك تفيرشن اردبان اهيا بو قرم عيدن كي موزق قراعي وحال بري اردبان اي سكول وحال وادي waxay saareen ninkaana noo dhiibeen anaga ninki saxay naqata nambarku qaldan nambarka 4aad meelahaas ay heesta waxa la waan qaldan heesta qaldan u qaadan mana idinka yeelino ma ninka lagu soo celisho way salaan kalaan qaadana maalin kale to on meel kale la geeyay horta nimanka muusiga garaacay ajalka dhan wixii hees ku jiro dhama xifdeen kulli xifdeen tiina way noo saareen macnaha ninka Soomaaliga ah xumaan kama uusan wadin wuxuusan aqoon u lahayn loo dhiibay ko faro iska galay qabiil daraadeed ku galay waxaan ka wadaa arrimaha dibadda marka la joogo hadaan qof aan shaqo wax ku lahayn la galsho meel kale ka tuureysa sidaad ogtihiin burburka sidii loo gaaray waxa way arrimaha dibadda sidii rabaa iska yilaay qof aan afri ku hadlaysa jirna xataa loo diray waxaan ma hadda kor la sheekaysan inuu ka shaqeey jiray oo dhinta la wanaagsan sifir la dhig jiray wuxuu ii sheegay 70 meelas markay tahay 18 sargaal oo Soomaali ah inay UN ka shaqeynayeen Nigeria oo 200 milyan kor u dhaaftay 4 qof oo joogta Soomaalina 18 ayaa u joogta Cabdiraxiim Caabi Faarax ninkii la dhahay Cabi Faarax oo gaaray inuu noqdo ku xigeen aya ku jiray oo secretary general ka deputy level kaas gaare ogaada marka wixii aan markaan dowladnimada baraneeyay sidaan ahayn iyo sidaan haddana isuma dhawa markaas ayaan fiicneyn way qofka aqoon iyo karti ku tageysa meel taas markaa inaan ku dheeraado ma rabo waxaan rabaa intaan inoo u sheego xasuusiyo artan ka imid aniga markuu arsal la soo qabtay barnaamijki hotel ramadaan dawladda deganeed nin baa wuxuu keen jiray warqadihii xafiisada dawladdu keen jiray meesha ku iibi jiray maalinna waxaan ka iibsaday waraaqadii correspondence-ga arrimaha dibadda 1960 ilaa 82 83 asoo gadaayo
وكغتي وقادي هولانان جي غورغي جيران ولي مكينين ان شاء الله وكيني دونا دي ليراد مركا سو دوادا وحان غلينا ديسكشن كينا غلينا وح بدن لدي شغل لكن وقتي لو ما هايو كو بروفيسور انجليز وح ان لوو شيغو مباهنت معلمين تايغو ان دحس كو هاي مركا رود كتب كاخريان مركا وح كودر هذا الكادر هذا لو معن سنه سو يري يري انا دمهينن بسم الله الرحمن الرحيم مركوبات وسلامتين دمانتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه لبات وحير انتان سياسه ارمه دبد كهلين وحان جعلان لها انان هذا الجنرال ان عدا ور ير يراعي او كسابسن دو سمرب حان اقرستي اما اركي اما هيابا او غورغيغا يالو وربحن او قري نين انغريس اه او بربره كسو دغاي واغي دي غوميسو افريكا قبسناي ميل ولباي قبسنايان وخي ودري جيرين دد سهميال اه او سو سهميو او دولكا مارا كو سو كو ورمدي ددك ديغان كسي او نوليهين نلوشودا جغرافيغا بيه دي جيران هدي جيرين مارك نين انغريس اه ميشا مارايا وانا ninki ugu horeeyay ninki labaad waya een cadaan hadii loo gaalada cad laakiin waa ninki ugu horeeyay ingiriis oo meesha mara warbixintiisa uu ku qoray waxa ka horeeyay nin talyaani oo Lorenzo Brichetti oo habay ka dego dhulka tagay marka waa ninki ugu horeeyay ingiriis af ingiriis wax ku qoray dhulkaas gobolada dhex tagay sanadkuna waa 1891 boqol iyo 32 sano hadda ka joogto dhulka mara ma jirto markaas laakiin waxa jirto meel hadda dadkii xalaynaan kala sheekaysanay oday ah say tayado asa tagay ana wali ma tagin meeshaas dhusmareeb waa tagay laakin meeshaan ma tagin waxal dhaasina dhaqo dhusmareeb ay ka xigtaa 12 km meelasi halka u jirtaa markuu wuxuu ku arkay ila berbera oo biyo nadiif ah ku soo cabay inta dhulka u maray jiidan iimay iyo gudaha Soomaali galbeed uu soo galay dhagax buur dhulkaasna uu soo maray milmil meel orange dhulka dhan uu maray warbixin waa qoraa say tay biyihii ugu horeeyay oo ah biyaha guga ina ogtiin kala maqan dhulka gaalada biyaha waterko lacabo kan ugu wanaagsan ama ugu qiimo badan ama kan ugu qaalisan waa biyaha ay dhahaan biyaha guga oo af ingiriis noqonaysa spring water ay dhahaan ha waa kan ugu macaan oo xareedda ah waa meesha uu ku arkay biyaha guga waxa maqlayaa ilaa iimaantan inay sidii yihiin marka ayaga oo inta warshad loo sameeyo biyahaas adduunyada loo dhoofiyo ilaa meel walba afrika meesha loo dhoofin karo ayaaba ku filan ba ya dhaqaalaheena inay wax ka bedelaan iyo nolosha dadka deegaanka iyo umada meesha ku nooshay laakiin de xaalad colaadeedan ku jirnaa iyo wadan burburay wax horumar oo badan laga ma fikirayo siyaasado la soo jijiiday iyo xukun iyo resourcesiga lagu dagaalamaa marka wax badan aan laga hagaaji karaa elburo kale burjikooyink ya ayaa dhaqan ahaan ilaa Japan meel loo dhoofina waxyaabaha ilaa hadda Afrika horumarkeeda hortaaga waxa kamida in wadamada horumaray galbeedka ay ogolaan la yihiin in wax soo saarka Afrika bila tarif wadaa tarif ayadoon cashuur la dul saarin inaan geyn karno dhulka reer galbeedka maanta kalluunkaas tan soo dabano London ma geyn kari aniga Washington ma geyn karo laakiin badacadii Washington waa iimaanay xamar wa saahirteen waxa laga rabo oo mutacalimka Afrika ku doodayo gaalka kula doodayo waxa waa anaga international aid aan la siinayna gargaar ogolaada beeraha janaal wax ka soo baxo yaani inaan qaadi karo London geyn karo san yaani shaqooyin oo abuuro anigana nin wax leh aan u noqdo dalkiga kor u qaado marka taas tii horumarka wadanka loo maleeyo dadka qaar maskaxdooda qaar aan dhalinyarada la hadlaa loo heesto inaanan waxba ka soo saari karin ayaan rabaa taas inaan kaleer garay tan siyaasadda arimaha dibadda aan galina soo kooba siyaasadda arimaha dibadda mar walba waxa sheeb gareeyo siyaasadeeda arimaha gudaha indhaha guduhu leeyahay ay ka muuqanay tii dibadda lixdankii iyo ka horba siyaasadeena arrimaha dibadda mar walba waxay ahayd wax im yahyax leh oo fadeexad maalin walba aan kala kulmayno wixii fadeexadahaas iyo yahyaxaasna aan waxba ka baran laana tusaale kooban lixdankii ka hor axmed guri dagaalku galay boqortooyada xabashada uu ku qaaday abasiiniya jabki gaar ah hadda la qiimeeyo oo la dirso ana markaan baaray military ahaan waa guuleystay ninkii guul yaab loo keenay Itoobiyada waagaas dirtay saddex marka loo qaybiyo labo qabtay
waxa u barbaray waa siyaasada arimaha dibadda oo ka qaldantay ciidamadii turkiga u soo dirtay markuu beelay isii maray anigu meel walba u qabtay oo yiri laabta waa siyaasada dibadda oo qaldantay waa jab weyn oo dhacay oo meel walba gaaray ilaa haddana indhaheedii oo muuqdo Itoobiyaana jeelba jeel u tabinayo ka sheekeynayaan teen lixdanka hadda u soo noqono si fiican ayaa yeelna bilowga hore lixdanka Soomaaliya wadamada Afrika ee lagu meysanayay talaabada ay qaadeen aan la qaadnay talaabo saxan ahayd in Soviet Union iyo United States oo isistay Mareykan iyo Rush aan dhexdhexaad noqonay aan ku biirnay ururka wadamada dhexdhexaadka non aligned countries inaan galnay wax aad u wanaagsan ahayd siyaasad saxan ahayd in anaga waxaan nahay wadan faqri ah oo gumeysi ka baxay miisaaniyadiisa aan kabi karin bridge iyo bondooyin sameyn karin jiddisi karin inaan kana gacanta wuxuu noo keena ku qabsano kana wuxuu noo keena ku qabsano laakiin iska ilaalino hardankooda inaan dhexboodno laakiin de madaxdeenna wixii isku dayeysay ha ku kala qaybsanaadaan wixii loo bixiyey missing territories oo ahaa wadamada dalma deegaanada naga maqan inaan soo ceshan deegaanada naga maqan ay ahaayeen Djibouti Soomaali Galbeed iyo NFD madaxweyne Aadan Cabdulle saw minaan dhageysteen oo maleena markuu ninka ruushka wareysanayo madaxtooyada uu ku dhax wareysanayo YouTube ku jira uu u sheegayo asaga iyo dawladda Soomaaliya boolasiga uga degsan in missing territories la soo celiyo inay tahay mid nabadeed laakiin de ra'iisul wasaareen Cabdirashid Cali Sharmaake taliyeen ciidanka General Daawud ay ka leexdeen jidka ay dhahayn no ciidanka la ciilna xoog la siina wadan ku naga maqan waxaan isku dayaynaa inaan xoog ku wajahno xoogaas keenayo inay Itoobiyaanka ama Kenya ama Faransiiska ay noo soo istaagaan oo ayaga laftir labada dhinac ma qaldaneen ay kuwan waxay u arkayeen waana siday tahay caalamka markii dagaal la galo laba dhinac isu dhigmaa term of agreement gali karo oo kana xoogiisa dhisan kana dhisan midba midka kale deterrence uu arkayo in haddii heshiiska wax ka qaldamaan la isku dulbaabaayo laakiin kana weeg oo dhulka yaalo kana xoog leeyahay inaan waxba laga heshiinin arrinta yaab kale oo dhacdo siyaasadeen arrimaha dibadda ku qarramatay waxay tahay oo ilaa maantana taas way socotaa waana wax mucjiza ah Aadan Cabdulle isugu yiri Cabdirashiid iyo talyaanigan taga waa saddex wadana waxay naga ballan qaadeen inay ciidankan dhisayaan waxay diidanayaan inaan ruushka raacno Germany Italy iyo Mareykan markii hore waxay ku yaboheen 6 iyo 2 million oo dollar ciidanka Soomaaliya ku dhisayaan 5 kun noo dhisayaan oo qalabaysan tababaran ayaga lacagta naga dhiibayaan noo qalabaynayaan marka madaxweyne Cabdirashiid iyo General Daawud wada hadalay la wadaan ruushka ruushkana wuxuu leeyahay waxaan idin gelinayaa 35 million 20 kun oo ciidan aan dhisaa madaxweyne Aadan Cabdulle garoonkaana ku duulay subax wasii dhaweeyeen wuxuu yiri isuga talyaanigan taga Jarmalna u tagaa oo anaa la soo hadlayo waxaan leeyahay offerka noo badiya madaxweyne Aadan wuxuu qabay adeeba labada dhinac mid la raacayo in dhinaca reer galbeedka lala socdo waayo dowladnimadeenya structure-keedu wuxuu ku dhisan yahay reer galbeed state structure-ka talyaaniga ingiriiska nooga taga waa kaas hadii laga hoos baxo qof walba aqli iyo cilmi uma baahna wuu u jeedaa inuu state structure-keeni ama burburayo military meeshi qabsanayo jaan nimankaana dhiilka waaba wadaanba waayo iska dhaheen laakiin Cabdirashiid hoos wuxuu ka diray General Daawud General Ajid la socdo ruushkii ka degeen heshiiskii intuu jiro Roma talyaaniga saddex bari uu la hadlayay heshiiskii la dhameystiray yaa saxay markii heshiiskii Cabdirashiid wuxuu u dhiibay gudoomiyaha baarlamaanka wiil saxay waa la saxay embarrassmentiga markii Yahya arrimaha dibadda dhacay waxa way wasaaradaha arrimaha dibadda waa ogtiin department say leeyin mid Afrika qaabilsan mid Yurub qaabilsan Afrika waxaa joogo nin governatori talyaaniga ahaa qaar ka inta maray markii madaxweyne Aadan Cabdulle u sheegay wiil maxaan ka wada hadlaynaaba heshiis saxayna ay dowladdaadi saxay madaxweynahayna ma oga wada hadalkiina ku jira waa embarrassment waa yahya abwa siyaasada arrimaha dibadda waa in dowladdu isla socoto qoraalka kuwada socoto maama kuwada socoto maxaa ka madaxweynaha tigid oo istaa wuxuu duulayaa boon maxaa boon u duulay wiil saasa jirta marka ceeb weyn oo dhacday ahayd markuu soo noqdana dee khilaafkii madaxweyne Aadan Cabdulle Cabdirashiid waxay ku kala tageen waa oo doorashadii markii la qabtay madaxweynaha Cabdirashiid uu soo celin waa fadaxad lixda mayidi markay saasa u gagbableynin
أنا بوجي وحن كتل مامي مرنا وحن لجفنا United States هبين United States الله سحرنا هبين زوفيت يونين لجفنا ما الله بعنين لا بد بإن الله لسان قبي تبدأنا سيد إنك صعد ودن إن عقلي كرمنين لكن وحن نقارنا ودن ده ده هذا مركا ساسي كوسا سعوتي إلا كتمت دولة محمد سياد برا عبت وينو العضي وأيضا قرن كان رمبا ماشي هذا ليري هذا وبربري اللي هذا قال كسنة سبن وعيرت الروش عند ذلك عيرنا أيضا كنكي قلبينا أي ثبراي هوب سينا أي شدالك حتى سينا أي أي أيضا جيد جيك جيك يدرد بالقصي وجهي أهبين مدو مدحون محمد سياد برشري يقوليش ده مدحوني وضن كيستوى إن كأف علين كرملة إن أنتوا يستعجل ليك كرمة دحوني وحن ما شقينا يعني عندي بسوق الغنا ما تجفت ها روش كيا ماشى لقى عيرش أيضا كيو درنا بيهرد دول تاجا قبر ذي هل كان كعدة إتوبي دكتور أيضا وين زوجبيس كو أيضا أنت كتب براي راشن كتب براي ويجنس أيضا أسكري كصومالي يا قاني سركال كصومالي ماشوا كإلا ديسين ويا قانا ماشوا كلي تو يا قانا ماشوا كأدقو يا قانا كو يا سيس هلا نزوجبي مرك أنا ما نور بسياسة دين أربعة دبت ساس وقربنت سلك هذا محاوى مرك ودك دك فضيت كفير سشلعان جهلي أقون ضر وحي يقولون صوت بير صدق أنا ما أنت بدل نار ربنا مرك موضوع أنا نغض شلي ما أنت بري شلي وابا جبنين ما أنت نتين تي أنت عندناي بري له وحي عن صحنه الله بكرة تصدق وحي كذا بيه دتك أنا عبد الله عثمان تاريخ صوح بدنا قلدم بالله الشيء واحد صحن لكن قلدم وحي أنا عبد الله عثمان وحها وح الله تركة الاستعمار تلياني وكتجي وسمي إتمينيس دولة دينا تلياني أي سمي ما هنا الماجي مدحون هي قوي لكن وين لو هذا فلسفة الصومالية كل بيسكريسنت هاي وفلسفة طريقة الاستعمار وحلها تسألها وحني سينيا دولنا بلوشي بأساسها أورجانيك يوميكانيزم أورجانيك وحلها سيدي مع قلبيتك كله بقرتو يينكي يا اسم الدولة ودولة النقضي اسم بغل يا لكن إننا وحنا كنا حلوا ميكانيزم أو إمبرياليزم كحلها أما مستعمر أيان وكنتي صوبت أمريكا في رسالة كأني بقرتو يد مجرتين كتي ساقة قبائل كنتين من نقود دولة تاسو أميت تميت ككل وحى ويل الله مارك فورن بوليسولي وحى وحى أميز وحى وحى لغان ناشنال إنترستي أنا جم حاد دنوا تسألها أنا ده في رسو إننا سياسة دينارية هدي بدة وسياسة كل يوم حنروح موبل فورن بوليسي وحى الله سوبر فايز كشري مالنا وحى جيفتا واشنطن مالنا وحى جيفتا إنغريزكا مالنا وحى جيفتا موسكو وحى سو وشى برفوس I agree with 100% that وحى الوحى الدفاع state of the state وحى الوحى الصومالي وحى صوبها عيرنتي دولة دي بركيسنة دي شعير ده هيد كوح أبداً حلقة صعبة هيد لأنه هدا في رسو إنه فيري حلقة اللي جوغي ميك تونتنين بهي سنين مركي دم يتوبي اللي آدنو حلسة خوي أي تيم بالي سمي وديار دا جيل كشنات دا أهل الله خوي 57 مركا سياسة دارو عدد وحربنا نعيم مماها جعيل مماها وا انترست هدا مركا في رسو جيو استراتيجي قدر كي نكون نالوحي بهاي هاي عقلي mid kale waxaan dadka dhalinyarada u sheegay aqaleed in laga saaro Horn of Africa Soomaaliya la dhaha dadku inta fahmo horta Horn of Africa markii la dhaho geeska ama qarniga meesha la dhaho waa Soomaaliya Ethiopia waxa la half of the state wa in dadku horta dhalinyarada inta fahmaan Horn of Africa Soomaaliya la dhaha ninki dhaha oo aad Ethiopia la dhaha diwaanin waxa weeye he's out of context of politics waxa loo yaqaan weeye taas waa mid marka hadda fiiro siyaasadda macaasirka ah waa siyaasad qaab daran waxa arkaysaa nin baa waxa laga diblomaasi waxa laga dhigaya shalay wuxuu gadaya maqaaxi tomorrow is going to be what diplomatic wa in la helaa wasaarad arrimaha dowladda dad kaadirin ah oo laga soo dhaxsaaro inay ka shaqeeyaan midna way ku daray waxa waa in la sameeyo association ka loo yaqaan diplomatic association dadkii hore sida ninka aanu kale idinkoo kale ay sameeyaan ay noqdo majlis majliskaasna ma leh dowladdu waa in ogaadaan waa majlis madax banaan ama lajna diblomaasiya la aqoonta carabiga taasna way in la helaa dadka diblomaasiinta ay sameystaan way hadii laakiin ninka diblomaasiga oo jisiristo faristo ama gurigiisa to macna ma seegayso waa in aanu xiriirka caalamiga bartay waa in aan heli karaa nin diblomaasiya intaas oo shaqeyn inaan gurigiisa ku tago ka faa'iido kara ama xarunta diblomaasiyada ee Soomaaliya u tii kara marka waa xarun madax banaan marka su'aashii professorkan weydiinay waxa weeye inaga wax ognahay waxa la shift of power baa dhacay laba dal ayaa awood lahaa markii cold war ku dhamaaday waa Soviet Union iyo Mareykanka marka waxa jira unipolar iyo multipolar ama tacadul aqdab ama qutbi wax loo yaqaan hadda qutbiga sidoo buutun sheegay uu dhamaaday
مريكا وحده الانهيار أما هيمنة القوى الهيمنة وكدماتي هجموني وكدمان ربا مركا حتى في رسبوغ الله إس أمريكا سنجرس أوفا وحكا عدين إس مريكا وقتي سينو دمادي أما قبل كيسو دعي مركا حلي أن الجوغ إيري باجر حالا هستيريان أما هستيريات لغة عدو حالو دهو إنك دات كان وحا استواغا يرى حالي جير دروا مركا هبين كن الهو يغنو سوحر يان رمح دي جيرين فيريا بحال كاس مجر يا ووحبين لكن وحا دوين لن سوحر يو أنك روشكا وصاحبك يو هوري حدنا كاو مارنو لكن نيكا نو كان يا بوسكوت كدي غدا وعقل يسرين نو هاي سبوسكوت دي غدا ولي نو هاي سمايو وما سنت وما سنت ما حل ما لهلي كرا هيستيريا كاس لو ساري كرا وما سنت وما سنت تن امنيغا ان ايميغريشن كا اما سعودالكا ارمي دبدا يا سياسه دقاله ارمي دبدا سيده ارقتين مامول غوبليدي واسك خوغسايان با أي قابل مارت أنت مدحون الناس كبر حضات إسكال سوي الشيها وثأوت أيضاً المارت هي أن أريد مركها هدي سياسة دو الرما هدي بدأ أي كلا داسن تونين بمشي وروح وضو سيدا ودن ك سياسة دي س نك national interest تكون regional interest هذا لبر برتما national interest تكون سيدا وحلو ودي كرا واجبات كاس يوسارين يحي برلمان ك federal كهذا لفرديو حلو أنا ده ودينا واجبات من الكسرين هاي إن دستور كوي حقوق الرأي إلى الشر لنا مال مرشو دولة الفدرال كا يمعمل قبل هذه ذو إن انتهى شيئا وحصل مال لجان مدل إليه وإشياء قويشران أيها الحلقة روا إن دستور كنت أقريان إسلوب قول هذا أنت دولة الفدرال كا هذا إسكاله أنا جن أنت أنا لنا أنا جن وحنا سارن إن أمد الصومالية نوشيقنا إلى علينا نهدي له حد قد بنا نقدر بكاس على جبي أنت سوينا دستور كين قد يبارمان كنا كمين معه marka horta hadii oo qabrad badan nin caalimaad oo maliin marka la hada as mb ahaan hadaan u hadno sababaha keenayo in dawladda federaalka iyo dawlad goboleed aysan wada soconin horta number 1 heshiis aan jirin wax heshiis lagu yahay oo dawladda federaalka iyo maamulada gobolada ka jira ama dawlad goboleed ay ka jiraan ma jiraan sababaha uu kala cararayaan waxa waa kalsooni darro iyo heshiis la aan jirto dastuurka waxa waa anaga waxaan ahay mataqan sharci dajiyal إلى ليال يكونترول مركز تمرك حديث جرين هشيش أو دولة الفدرال كإعلام هي ده هشيش كأين تاسع سبب يسوي إن لوكال عارو أنت لقيه لا يوم مركز كرسوري هشيش سمار يكون بدرس أنت هاي قالوا والبوح أركيسا دني هي ده إني ماشي كيف شكرت عدو وعني فكر كي يا مركز أنا جوحان إن شاء الله وكشغينا هذا أنا وأبو كل حجنا شو رقدها ماشي كقرآن يشرعه إن لو رقم مهمة qolada ku dhaqa waxa hal hukoomada inay ku dhaqanta oo iyada ay bataqaana noqoto qolid wax fulinaysay heshiiskan ku qoran umadan ku heshiisay dastuurka dastuurka wax umada ku heshiisay waxay ku heshiisay markaa inay waa in la fuliya oo hukoomada markaa joogta ay fulisa anaga insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa sida uu u shaqeeyo dastuurkaasi umada Soomaaliyeed uu dhaqmeed laakin kalsooni daradaas iyo heshiislanta inta jirto kal raad caa wajir kara markaas salaam horta gudiga arimaha dibadda baarlamaanka uu qabilsan yahay oo arimahan inuu oversight ku sameeyo heedaha dibadda la shaqeeyo wasaaradaha gaar ahaan wasaaradda arimaha dibadda laakiin Soomaaliya sideedaba waxa jira isbarbaryac fara badan oo fahamkii xataa ma aragtay dawladnimada luntay waxa laga yaabaa ma aragtay inuu wasiir qof iska ceyriyo asoorana wasaaradda arimaha dibadda aysan ogeyn oo mararka qaar kood iska dhacdo oo xataa la leeyahay ya ceyriyo ya bixiye marka waxaan wasaaradda arrimaha dibadda wax kasta oo wadanka soo galaayo iyo qof kasto dibadda ka imaanaayo oo ajnabi ah faylkeeda ayada haysa ayada la soo xiriirayaan wixii ma aragtay shaqada ku qabilsan waa laga yaabaa in wasaarada kale ay wada shaqeyn la leeyihiin laakiin halka laga galo waxa waa meesha wasaaradda arrimaha dibadda marka muddo badan ma aragtay dadku la iska soo dawladnimadii iska fogaatay wax badan lagu soo dhaqmay laakiin dawladda meesha laga galo wasaaradda arrimaha dibadda waa meel dadka protokolka lagu baro dadka aqoonta leh diblomaasiyadda dalkana ma aragtay sawirkiisa ah oo meesha ugu horeysay la arko waxa xasuustaa aniga BBC u shaqeynayo waxaan tagay waxaan ka soo noqonay Dakar Senegal marka Senegal qofkii qaan aad ayuu fogtahay marka Nairobi la soo aaday ugu yaraan 7 saac 8 saacadood diyaarad ku soo jiraysa waxaan soo raacnay marka nin oo Djiboutiyan oo Djibouti ka socday oo shirka qayb galay waxaa looga hadlay siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolada macnaha Afrika looga hadlay marka ninkii wuxuu markuu arkay inaan Soomaali ahay u yimid wuxuu yiri
Soomaali ma ka timid haa han ku yiri Soomaaliya ka imid waxa uu timid waxaan ku yiri wariyana waxaan u shaqeeyaa BBC marka wuxuu iga sheekeyay xilligaas dad loo soo diray meesha yaa waxay ahaayeen waxa laga hadlaa dhaqaale waxa jooga adii waweynaa oo adduunka waxa joogo maaragtay dhaqaalaha World Bank iyo IMF iyo bangiyada Afrika oo dhan waxa laga hadlaa siyaasadii iyo daraasadii arrimaha dibadda waxa loo diray nin wasiirdo ka ah wasiir dowle xafiiska ra'iisul wasaara ayaa wuxuu diray haaskiisa iyo gabadha ay dowtahay markay meeshi tageen haddii awl boo ma diyaarsanayn waxaasna ma aqoonin passport bilmaasi wataan gadaal iska fariisteen sawir iska galeen barnaankaas isku sawiraan marka wuxuu dhahay Soomaaliyadan maxay tahay Soomaali aniga taa wax ka baray aniga wuxuu yiri anoo ka soo baxay Faransiiska wax ku soo bartay yaan horantii 80-aad ka maragtay 70-aadkii markii aan dowladnimada qaadanay dowladnimada anagoon garaneynin xisaabaadka iyo maaliyadda waxaan ku baranay bangiga dhexe ee Soomaaliya waxaan ku baranay wasaaradda maaliyadda waxa joog u dhahay kaadirin talyaani iyo ingiriis waxay doonaan ku hadlaayo af Faransiisku ma hadlayn laakiin aqoontoodu ay diyaarsan tahay dhinac walba xataa Afrikada badan ka horay marka aaway dadkii hadda marka gabar maragtay xataa aan af Soomaali wax u dhaafsiisana aqoonin oo meesha halkaas sawir la taagan marka dowladnimadii soo qaldantay wixii dhana maaragtay qaldamay marka waxa loo baahan yahay in la saxo dariiqaas dheer yaa hadda u baahan in la saxo maalinna maaragtay Rome lama dhisin wixii hadda lama wada saxi karo gadaalay maaragtay laakiin waxa u baahan tahay in madaxda dawladdu ay commitment-iga yeeshaan ugu hore qofka wuxuu ka hadlay maaragtay arinta oo Mareykan iyo Ruushka had caadi fiicnahay maaragtay inaan Ruushku boodno iyo inaan meel ku boodno waxa ka fiican marka hore horta inaan qiimeyno maxaa maaragtay inta ay ku wanaagsan tahay maxaa halkan ku wanaagsan tahay maxaan ku dooraneyna maxaa noo imaanaya war dalkan Mareykan ilaa lixdameeyadii ceelashan uu sameystay ilaa hadda uuna dhex joogaa waa dalka ugu badan adduunka marka la fiiriyo sanad walba dhaqaalaha badan ku bixiya waa dadka maaragtay ciidamadan hadda noo jooga taa kuleeyo awoodda ugu badan dhaqaalaha badan ugu sii marka aan Ruush oo waa hore aan kala tagnay xataa asaga aan xiriir la sameynayn maxaa nooga imaan karo in ayadu waxa u baahan tahay lafteeda la qiimeeyo oo miisaan la saaro marka mar walba caadifad macnaha ayaa lagu saleyn waxa aan sameynayna waa inay ahaadaan wax dawli ah oo maaragtay dadka Soomaaliyeed dantooda iyo dalkooda ay ku jirto markaasaa horumar iyo wanaag la gaaraa waxaana loo kaashan karaa siyaasadda dadka siyaasiyiinta kaliya ma ee hay'adaha maaragtay recession triska oo maaragtay iyo dadka aqoonta u leh yaa u baahan inay dadkaas daraasad sax ah ka sameeyaan kadibna madaxdu ay dhageysato hadda maanta waxaan idin sheegaa intiina meesha joogtiin dad badan oo wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeyo oo halkaas sheekh ku cabayaa joog oo ka cabsaday hoolkan inay soo galaan ogaadaya hoolkan ma dowladda lagu dhibaateeyo dowladda dhibaateedeed ma looga hadlaya maya danta Soomaaliya looga hadlaya waxay ka baqayaan meeshaas uu joogay in la yiraahdo oo shaqada laga eriyo ogaadataas waxaan kaloo idin la wadaageynaa annagu ma naqaana maaragtay cabsi beenbeena iyo waxaan jirin maaragtay nin wasiir ah oo arrimaha dibadda ka tirsan oo xal meesha yimid boorka annaga aan degsanay oo meesha ku yilay ayuu wuxuu dhahaa arrimahaas kama haddi kartiin waa siyaasad dowladda ka hadlayso kama haddi kartiin war waxaan dhahaa dalku siyaasi iyo officer nin maaragtay official dowladdu u shaqeeyo iyo nin academician ah oo aqoon intellectual ah noocyo badan isugu jirtaa waana laga hadlaa may kama hadli kartiin wabeena adinka aan ku casuuno kaalayo na hoggaansho imaada meesha oo magaciina ha lagu qoro shirkan maya maba rabnaba meel Ruushka lagu sheegayo inaan nimaado waaya Ruushka qamadii uu soo wadaahay qamadiga ma la diido qamadiga waa la soo ogolaaday deen amfitu waa la ogolaaday marka waxa la leeyahay siyaasadaas oo ingiriiska noo macneey doono oo macnaha oo gacanta mugdiga inta loo taago waxa lagu soo ridaa jeebka la gashaa idoon la arkayna cilmigaasna barar siyaasadaas waxa la dhahaa wadamada burburay ka jirtaa Afrika South Sudan ana la wadaagto afka cilmiga waxa la dhahaa shared sovereignty waa in lagu wadaago oo lagu qaybsado xurriyadaadi ku maamul lahayd arrimahaadi gudaha iyo arrimahaagi dibadda wadanka markuu burburo si dib
يعني فرقلين بدن عمانس وحال أبلاي قرينا أو قرمد مدوبي أي أبلاي قرينا حركة قرمد مدوبي وحال قرنه جبتر سبن أسبوع اللي صورة فوقرك تانا ومالينا بقفل بوقرك حلما نظر قرمد مدوبي إني لهت سوماليو وحاربنا إني أقورتو فول سفرينت وما حمر شير سفرينت ومد سومالي دولي ما بلوش الرحيم بقى سوما غشان أدمس أو مركور لو يقان أمسوم لما كان أفريكان كي لكاني لبكوني تضبدي حلقة لو كردي سوما مغشين أو قولها أمان كغرمدي مدوبة أو كردي أو جوغتان كي ودن كي نادي جوغان وحشر عيون وغرمدي مدوبة طيب وحكا تاشير السفرين نتيجي هدان ودن حر أحي سي أنا أمسوم إني إلي جوغتو غرمدي مدوبة شر عيون وإن أنا عن شر عيون استعيي جوغان بارلمان كي شر عيون وقتي بحيان يوقتي جوغان عبت سياسدين أربعة دبده يستكمل تاكو إلا مدد رواء أجيدين أو ملنا قفي كقرصان تعمله هودي نوح مملة غرمد مذوب مردوه قاعد سماري لسوقلي إلا هذا بده نيا مامله إذا ما أجنبي أنا مامله دلكي نيا نلجو جو أمسهم واتس مرك فالحمد إلا هذا شير سفرنيت إن الدولة دبر نقرنا أو أرمي هدي دبده كفلان هودي دبده كفلان بدي يدكو فلان محاور تاجن كلافك جوده هودن كجرو لوك القبسين لما ندو حن ويدين يا إلا الدولة دي القصور لسي ماشي ليه هذا جيبوتي محكمة دستورية وأرض حيدا مذاحدة يو بارلمانك محكمة دستورية هو محكمة مذاح بنان ولا سعوتين كيني مركي دوميسي وحابت بادي محكمة داس دستورية marka maxaa suurta gali waayay inaad madaxdiina la wadaagtiin maxkamad dastuuriga in la sameeyo si isqabqabsiga faraha badan oo maalin walba gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda iyo ka dhax jira si ay u baabado maxaa dhiri gali waayay inaad abuurtiin maadaama aad dadka shacabka ama tashiin inaad maxkamadii dastuuriga ahaa aad ma aragtay meel marisiin maxaa hortaagan ilaa iyo muddadaas okay سؤال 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 nin wuxuu yiri waxaan diray safiir ahaan u diray dalalka islaamka kamida masajidu inta ka dhax istaagay ayuu wuxuu codsaday in xogaa wax loo aruursho waxyaalaha marka wuxuu yiri markaan taas ogaadaan madaxdi waxaan la wadaagay qaranka inta uu imidan waxaan idii yiri maadaama sidaas uu sameeyay xasaanadan in laga qaado sidaasan codsanaya waxa gadaal ka taagnaa awood حوجله ومركز دولته كده حشرته يا يراهذين هذين كان لا تابتو أنا لا تابتو سيداس دراد يدي وحويري ماشي سيداي وري وسيج هو مركا واحد سيداس وياله ما مرايد دي قرنك ما متلي كران يوم بده سو ماريت مثلا واحد يوبا هنتاي إن وحيالها صدود للجليو أو لقلا هلا مسؤولين تا أنت اللي هرف فريسيو اللي بعند دين سهر فريسيدين sida uu u sheegay professorku oo yiri waa in maareeyay criteria wax lagu qaato meeshaas ay ka soo bixi laheedeen marna ma galideen dood cilmiyeed ma galideen arintaas